مر عندنا وحره على سؤال وخيم بنينا كويدي ايه ايه صومالد وحي على ابواندين اي يرهدين مالمي يوعنا ويسو صعدان هذه الفكرة دالة مالمي يوعنا اي ان صودا مرني هي يعني حيس يو على اليو وحكوا هي هو اجعلان له ان دب لوط مالمي مالماس مس مالما كره او اي صومالد يا ابواندا شيغان اني سو سوتو اجعلان له كلا دوربان وهلكن ان الله شو عنا وناكسن ورسن وي جوابت محانو قربيا لا وخلكن ان جن الله ياد كموت سنيسان مينو اني وا تشاتشينا موق ما دو قبطاني غنو وا تشاتشا مان كينو ود جيره وا ملف مراد كينو ميد انا هو مقصود مخالدين ام سوغيسه حدي اي جوابت هاته معانكوا ايدينكا كما ميدوم با قلبيغا kama qananino kudah mahate kama marmayo markiya narkaba malum bayi godo mugi chai hir wa mahay wa ma'an amba wa qarar qalba wasidu ku samare wa ma'an amba wa qarar qalba wasidu ku samare undiyar grow dawashada muqaal cusub muqaalkeena cusub awa romantic awa kali dadkum ku fiirsadaan subax dhuhr asr isha habeen ما فيرسنا نو انا وحسؤله امتحانه روماتيك انا هاوينكي ماركينو فيرسدان هاوينكي سيرتي كو جيفان اي فيرسان مركا عاو برامج كان و هو كوسابسن هي دنك روماتيكا انشاء اي عاو وحان كهادلي دونا قودب حساسي حل اي لبو انت اينو كغارنو او وقتي و اينو سامحو صح اي و هو نكونيا مالمي حما اي ادنو iya sahab adiga anigu ku celiyo ama marka la ku noqo adahay fiirne naga dhacno ay nagu mashquul waxaan caaw idin soo gudbineyna iyada oo habeenadii u dambeeyay maalmihii u dambeeyay aan idin ka maqnaa aniga shakhsiyan sa adna way ilaalin joogtay laakin however hadda waa joogamayno marka waxaan caaw idin kaga sheekeynayna maalmihii ugu xumaa ee adna iyo saxaaf soo maray noloshooda ee iyadoo adnana ay qaybteeda ka qaadanayso aniguna aan qaybteeda ka qaadanay ee dadka jacaylka haya waxa waa ayagoo isha gaabinaayo isha gaab dhigaya hana daawadaan kuwa kalena Allah soo ururiya leeyahay ee adna hay maalmihii xumaa ee nolosheena laban u kala qaadeena sax ee mid waxaan ka dhigayna dhanka nolosha romantika yani xaalad ani ugu saabsan sax oo xun oo adiga ku soo martay sax midna kamana ka dhigayna noloshaada guud xaaladii ugu xumaa ee ku soo maray mid kamid sabab ma fahantay aadi yani mid waxa way noloshaada intaad nooleed ee xaaladaha xumaa ee ku soo maray mid ayaad ka soo qabaneysa ee intaan aan adii wada nooleena ee mid ugu xumeyd min bilaaw laga soo bilaaw maalintan isbarana ilaa iyo haatan wixii ugu xumaa ay soo qaadanaysa marka ma waxaad ku waxaan ku bilaawnaa tan yani kan nolosha romantic ah mise sida guud xaaladaha ugu xumaa xaaladaha ugu xumaa romantic gadaan noogi ya jaljal amal aad u hadlo sha Allah niyaye xal lahay adarkani dad badan oo isku keena dad waa kal dhaaji dad waa kal siki ya umudaha inta waa isku keenin baamar ila wajibis wasu dhawaadayna wasu kuuligeena isku dhaweene ay sheekada ii bilaawarto ana ma bilaam sadaa ii bilaabi ani aad markaa isku kaansan in ya bilaabi ya ka bilaabi adi kadiri ana bilaabi sidda xisana igu weyntaa ma aragtay ay
أخليها ستوك بان سنة كتورة كتورة أنا سدع سنة مكاويني سدع لحسن إيقويني أرتا سيدة روماتيك ديب أرن أولي غاني سيدة قوت انتا نولد مرحلة دي وحما أي أصو مرتي حاك عسكرتا والله بالله هورتا هوري وحا آد وحماي مر أسعني waxa u soconay maxaa laha qaxda miya meel oo adiga oo kasto oo xafadeena ka baxsan qaxda qaxda yaani madin nankiis markuu laa maaha okay degmada qaxda oo ka mid degmooyinka dib loo soo daray ee gobolka Banaadir sax meelaha saadadka waxay guriyinkii sameeyay ay ka gadan jireen guri raqiis ah la sheegay okay markii qaxda bilaaw bilaaw ahayd bilaaw bilaaw ahayd waan gartay marka meeshaas aan u soconay baawra aan ku soconay adoga adogeya waxa ay dhahay marka jidka jiirada meesha ka bixaysiin baawrka meeho idin ka bixinaa si fiican igu soo duub yaa isla socoteen marka yaa isla socoteen waxa isla soconay adoga isla soconay habartiya isla soconay ridwaan xataa waa la waday habartaa sidoo kale okay marka waxa ay hadan marka afar hooy saaro abu saciid هاي علوية إيه أذيعة إيه رضوان وير إيه رضوان وير رضوان إيه إلياس نيراين أملينا أنا واجرت هاي ما رضوان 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 وحاسو عطا مرك كحدة ما حك دونتين كحدة كحدة وحك دون معناها جورية هي السفير نو يا مهو أوكي كحدة جورية اللي جي يبسنا يا مرك سرخيس ها أباها قدرين ها واجرت معناها جورية إيه إني جالس إذا كلا وحبا أسرعتين إن ماشي وحك سفير ستي aniga sidoo kale anaga xeebteen wa ku soconay meeshina waxa waa la iskaashada waa la wada baxay adiga guriyan loogu yaalay marka markiisa oo wadadii aasas u bixeenay ani marka mobile ka iskaabtay maxaa iska ogaahay guri leeso ugu jir ugu jiray adduun ma ka warqaba mobile ka leeso u xabtay duule bilaabay wadadii meeshii soo baxnay saa u duwe ilaa ma u jeedi waxa meeshii taagan bo ada khuriyale ma la hajir waqtigii ee khuriyale ya dijirani khuriyale ya mesh min la jooji marka maxal jooja bismillah habad ah waxa loo soo gami daang miyaade baawur ka sarneen ma lug soo gami baawur ka sarneen see no dubti gabadhaani te mobile ka hala keeno haye war meedin duubin iniga meedin duubin wada horta hore anaga waxa badaha waxa u maleeyeen jidkana la isku qabsade ilaan anaga ma soo xabaday hooyabo faagartay la ilaha illallah muhammad ar maxay keen an meeshaaneed wallahi caadi an soo xabaday ilaaha naga badbaadiyay maahine maalintaas teen hadii ku jirnaa ku dhima laheen anaga ugu baabi ilaheen meeha marka dambaa adooga asan gadal gadal u fiiri waxa dhahay maxaa dhacay maxaa dhacay asa xeeli haye jooji maxaa socotiina nool dhahay haye maxaa baawurka oo waxa waa dhow bay dheerat ma haye habada bilgmo iyo abu jidey anaga ma maleeynin maxaa idin ku dhacay gabadha mobile-ka duubaysaa rabna yaa ana ma joogin maash maano joogin adi dareen la joogin gabadha mobile-ka duubaysaa rabna di joogi lahay haye iyo ceegad gabadha mobile-ka duubaysaa rabna haye gabadha mobile-ka duubaysaa macnaheedu waxa u maleeyaa iyagina duumoon anaga adeena wadar alle ka tahay wadada ana dar alle iga tahay wadada yaa duuban weeyabo macnaa waqtigi ebel maxamaleen way cabsi jireen zaid ay cabsi jireen marka bas aniga ila amarkiis ee wadadaana duuneen in ku wallahi ma ku jirtiin video mobile ka qaaday way ka tiray wani gacanta isoo saaray tatira hadii rabtiin aan dhaawo ma hala mig bihi kirtiin sidii aan meesha u soo baxan maalish maalintaas mar walba soo xusuusta wadna la xanuuna waxa ma dhimaray waqtigaasi tolay ما مرك نالش جود مرك حالاتها حالات كم حالات هو وحمد واحد عادي واقرت أدنى معلمي هي أي سو مرتي نالش هذا معلمي هو وحمة عميد كم هذا أي شيء تي أنا مرك روماتيك ما كوب لابا مس سيدو جود عادي ما روماتيك أنا كحجاي سيدو أدنى أوكي سيدو جود أرت أنا لاعب سو جواحي إيش waxyaabo badan oo soo arkay laakin maalmihii waxaan u dhawaana maalmihii aan isbaranaynay xilliyo u dhawaa waxay ugu dhacayaan soo qaadana si romantic leh xiriir u la sii lahaadan faanta markaan isbaranaynay xilliyo u dhaw oo ma isbaran laakin xoogaa kadib aan isbaran rabnaa waxaan u baxay Kenya
وهذا انت اسبر انك ور كينيا بادميا ها اي كينيا ادي صاحب كا باور كو دعي باور كو كبخا مقدشو كبخا اي كوبا كلا عيلش ميا ميلاس كبخي جيرين marka waxa la aada meel lahay dhobley dhobley Nairobi tahriib tahriib loo sii gelin jiray baawra lagu bixi jiray baawra lagu bixi jiray ila hadda waa lagu baxaba walaa hadda diyaarad ay soo baxdo diyaarad dadka qaad marka waxa dhacday marka sheekada waa soo kooba aad u dheer talaak ee waa soo kooba waxa dhacday marka ka baxnay Muqdisho marka aan marinay meel u dhow meel la yiraahdo xaramka meel ay Soomaalidu u la baxeen meel u dhow marka marayna oo 2 km nooga dhiman tahay waxaan lagu soo furaysay idinka amal baas dadam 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 hal mar aan halkii baawurkii wax dhan la isla wada dami wala jooji korba anaga xabadii anaga nuguma adeenayn koran ay u adeenayeen ileen xoriyale way qaniin meesha xabada ku ridayna bogta waa wada damina baawurku waa joojina waa nal imaad oo lagu heeraarsado waxa la yiraahdo soo dow baawurka afushin baawurka anfolans aan saaranahay marka baawurku waxaan nahay dhor iyo 20 qofood ku 20 ma aheyn meelas amal aheyn hoomi aan saarnaa wax Soomaali loo yaqaan gabdho maamooyin dad badan aan saaran marka waxay firaashteen nimankii hubaysnaa waxay firaashteen shaal weyn ay firaashteen waxay dhayn qof qof ha loo soo dego qof walba wuxuu ahaa inta ku rido markii qof walba wuxuu ahaa inta uu ku rido kadib aan la isbaara qofkii wax laga helo mid wax gal dhiga la ilaaha illallah maayo maal adduunyo hor la ka dhigi lahayn marka sheekadu way cuslaatay ani waxay la taa qiyaasteeda inaa 200 ama 300 oo shilin Soomaali ah watay inaa jid ku maro marka qof walba meeshii wax ku ridaa laga rabaa qasab waa sababtoo ah qof aan wax haysan jidka maray moogtaa ani 100 waxa saaray baawurka meesha kor aan saaray dashboardka waxa u saaran geed oo ugu daboolno dufduf leh hoostiisa iska dhiga waxa dhahay hadii la arkana hal qaato hadaan la arkina waa ka maxaa soo haray 200 soo haray 100 gabar u dhiibaan dhahno xari 100 aan la soo dego waxaan rabaa inaan meesha ku dhaxdaro ilaa laga yeelay maay moogtaa gabar dhina gabadhii waxay sameyn doontaa arag ku sheegay marka qof walba uu soo degay ar maxaa ka dhacay taqaana gabdho badan kuwa afka dahab ku wada kuwa meelo hoos hoos ku soo qariyay qof walba wuxuu taagan yahay dhoodum lagu baarayo ha inta hadhood lagu baari laha had iska dhiib dahabow mobile dollar meesha wax ku dhacay waayabe waayabe wixii toorto hor waxay tiri moog meel ay ku wada dhuunta meel gaarsiis dahabka mishay kari meel kale meel ku qaris moog laakiin waak waak iyo jirees dulul meel waxa ku soo dagaxta meesha ku dhaxleed geesin ugu baxay marka qof walba uu cabsaday naftiisa uu cabsaday meesha uu ku riday marka gabadhii wixii haysay iyada meesha ku riday 100 ee waday inta gelisay wayna godobtayno 100 ka aan u dhiibay ee waday inta gelisay marka ana waxa arkay nimanka inay xogaa taxadir badan nasiinoon ay cabsanaayaan arkay 100 ka ahay waa kala gooy kontana shub macna meesha wax badan ku jira shub aku si waana marno qoto kan laga anta ku hay meesha mugdi waa la socya haye mugdi waa toosh leh oo taas ya hadan lagu baaraya tsukee de adi waa waxa qaabka u dhamaada ku sheegi doonaay marka meesha ku ridan dadkana way wada mareen mugta gabadhiya markiiski meel bacaada fadhina mar kulligaan faristaan la dha meel bacaada fadhina ee gabadhi ay tiri saaxib 100 kan mahay kiri adoo baarta hadoo imaad bahar waahe iga qabs ana maxaa haya 100 asas u kala gooyay keeda iyo ki waa qabtay waxa bacaadka ku duugay iyo saacad ana awatay bacaadka ku duugay waa sasa waa labi leen waa fariisan marka baaritaanka bilaad waana la barbaaray waana la barbaaray sidii soo moodno moodni ee shakada way dhamaatay waxay wateen darawalka iyo kirishboog iyo wateen durkii la aadin yaani 2 km amal ay loo weeyeen si baawurka ciyo aan loo wadin oo xaramka meeshii la dhahay aan ciyo u gaarin way iska bixinayeen markay bixeen kadib waxa dhacday in nimankii ay soo noqdeen lugtina ay naga boqsan tahay anii iyo gabadhii waa soo laabanay meeshii ay soo laabanay cidii dhan saacadii meeshii ka raadin hor saacadii waa ka waayay bacad kiiska ku duug waa waayay laakiin lacagtu waa ka helay waa soo bax baawarka ku soo noqday dashboardka imaaday 100 waa bay saareen ma khasas lo haysta lama iyo kontan ka lama iyo jajab waa kontan iyo wuxuu yahay moog moogta horta lacagtaas ilaa iyo baawurka lacag kale ma saarnayn wax kale ma ku qarsana qof walba ciis wadi lacagtaas ilaa iyo muddo ku meel marnay inaga dhan ha annaga dhan goodir wax la cunayna xataa marka waxa imaanay marka baawur kale imaadeen dhowr saacadood kadib lugtiyana la sameeyay ma annaga abuu wadina bismaaska oo maleena ha
باور كلا سوقين لك أنا وعبسنين هورين أمرنا ماش حرم كيا إيمانه حرم كمرك إيمانه دبل نبدين ماسك أمسنا درول كده خبيل يحبو كله يكفانا إنسان أمة لنا يرمبح أي عمل وحربا ضدك وحاس إيه قاتين بكاوس مرك هسا وحل سوقه الشرع إن ضدك هل مليون مية لقى خادنا باور تنبض يكون مرايا قف كيس بارستنا لسوق خبنا كي مضحض ماشي كا حرم كا إما قبيل قبيلة الصومالي كمد ماشي هستحل لقى سيف الحب جري مو بحاجة ضدك إلا ضدك دعاء كسر خبنا هذيك القبيل كنا جهر إن عز جري قبيل كنا قدم بهالكاس جر نعيد بلا رأينا أيقنا حل قاس حل وحوقها وقاميك وحديد إجري ماشي النبض ما إدمي أما هذه كل وحبي كل شيء صحيح بضاعة وحقول له وين مال شن كيلومتر نمنكي نلعي على سوق بطيء لبك مدى على سوق بطيء علابته وحمخن العقد بس العقد دولار إيه وحيرة عمقنا وحبي علابته نمنكي نوحها هري وهشين عدي واحد على إن لتوهنا صحيح بضاعة تير كالجي لبضين إن تير كالجي أنا جانا وحي أنا لسوي عيدي موبايلتي خفر بروحه لحاي وحي كجرو كلب حاي وحي هرد ده ما خنا الله بحكرتي ماشى فريستا إلا يوحي إني لغسي أنا جاي مر بنا ده مركزة وحنو إما ذي ميت كم يدتك وحي هذا رويال ورع أيدي شيء لبضع سنين ولا دل ربا هدي لبضع سنين لدلو إذنك ولا له هذا جوا جدك إذن سي جلا وإذن كهر مرع يعني أنت نمك لدلين بحر أرض هناك جوجون دينا الصاحب ذي والويلجين حبتك أنت وير أنت جيت أنت نروح خمسة دنيا اللي بعتيلها باورك يا هالمركود أروني نممكن أنت إسكو مخناعين باورك ياكو أروني ش وعرني مركي حقة أنسعنا بم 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 خل حبت كله وحسن أن نممكن ولد دل لكن الحمد لله وكسوف فجأة حقها لوك من وسو جاري كلام باورنا ما هيستن مكتا ما راح للمشي اللي باورك عايزته حرم كبير كقصو تكن مال داي داي توك جلب انت قصه حدنا وا كان نين خوري دبا نوغو سي جوغا محرتا جواب نجوجي محمد نوري وا استغنا دنا ور ما عرفت اني نين خروح بدن معوس صبر كوي وحوتو وحيري نغيستو يير بيرتان موجدها عيلكان موجدها خولها موجد كل انا اسكلو وي وحم wax ma idin karaa ma idin dhucumay jaadka baawurka saaran oo xaramka laga soo dhiibay ee jilib loo wado ee hal waxa laga sii qeyb jaad dirtiisu loo isbaareysan waa macalan fiiray wayahan jaadki akhor la u bixi waa la sii meesh dayt waa ka la soo maleenay adaa xusuusta waa kasoo baxnay waxa naftu nagu soo noqoto markaan jilib imaanay jilib markii aan imaano anagoo sidii ay tahdana waa soo baxnay hadana waxaanu lagu qabsaday meel la yiraahdo Hargeysa oo jilib iyo af madowmiya u dhaxeysa maleena saan u soo bax cilada ugu badnaydna haystana waxa waa deegaan walbo aadno hal nin oo qabiilka deegaankaana la saara si baawurka walba wax yeleen ana la saara oo raaca deegaankiis meesha uu ku igiyo nooga hara Hargeysa markaa ka baxeen af madow aad ninka meesha ka soo jeeda hadana la saara oo qoro wato sidaas aan meesha anaga markii la ogaaday in nala dhacay saasay dad walba marka arinta igu naxdinta bandeed ee u dhaweeyd barnaamijkaaga jacayl jacaylkaaga taas ay hadan fahantay dibaatooyin tan ka culusna way jirtaa oo isoo maray laakiin mar walba waxaan doorbiday marxaladii markii aan isbarineen u dhaweeyd inaan soo qaato adiga dhanka romantic markaa u imaaday nolosheen maalmihii kugu xumaa maalmihii wallahi horta maalmihii oo igu xumaa markaa maalmahaas inta la imaado waxa aliyabine irhamreen iska hadal bisay marka horta midaraba inaan idin sheego markii caadi loo hadlayo habadan tikway say kula hadlayso markii laakiin أنت أنت لقى قبتل ولا وريه بيلك ما كنت حرت مال ما أحب لازين هذا وريه صعب يردون أنت بيلك دونا ولا لا أنا الماكسس إيه بوليس كبرانكو تاعي كورونا فيروس مال دي جري وريه قرو يكون نخ يكون عايان حبضان بيل دوني تاعي أنت أي دعوة من بحم سجوا كفتم لي ويا يو تشيك هذا هي إن حرت هوري مركا أنا وحرت يقول حماة أبد مركا لا بجرا حرت يقتل هذه أرتا أذواب وحناك سنعبه محلع لبا جيرا إيقا تكتب انتاك أذي لبا جيرا إيقا سفرت انتاك أذي مدنة وحا تكتب يمن هل مرنا وحا تكتب إتوبيا فاقرت مدنة وحوقها محاوي مر وحوقها أنا وردوان أمشي سمركاس ليدا لي حيو إنك استو والدك إيدا تنين إلي جوغا لكن أنا هو مركاس ليس أروسنا oo hal sano le oo waxa ku leey saxaafu oo markay u bax dhawradii amal oo hal saac oo kusoo darsad markaas oo dha maanta wallahi bilaasi ku soo xiisi le asoo sheekada socoto yaa
soo saas dhahay ah wallahi waxa ku dhahay oo iga tagay anoo markaas la umul eh xisday xabada umul waaye kastoo magaaladaaga gal oo baxay inkastoo waalidkii iyo walaalihii ii dhamaan ay wada joogan laakiin haddana waa iska dareemi kartiin qof markaas la isguursateen oo haddana iyarkaaga curudka ah dhashay marxaladaha waqtigaasi tiseen naqaniiso waa dareemi kartiin masad masad kiis ahay weliba whatsapp ma jirin facebook ma bakaseenin nimbas miya iyo hotmail iyo ma bakaseenin ma kaseenin ba laakiin masad oo taleefanka caadiga ah koolka ah maanta dhan la isku diri jiray marka markaaseeti iyo markii kale ayaman aadeysay labadaas mar kugu xumeyd labadaas mar adna waxaa rabaa hal su'aal oo aad u qiimo badan inaan ku weydiiyo soomaalidu waxay dhahdaa abwaanadeen ay yiraahdeen maalmihii iyagu wacnaa way soo socdaan adigu fikradaada ma maalmihii wacnaa ee aan soo wada marnay ayaa yani xiiso iyo calolyow iyo wax kugu haya oo aada jeclaan lahayd inaad dib u loobato maalmihii maalmahaas mise maalmo kale oo ay soomaalidu iyo abwaanadu sheegaan inay soo socoto aad jeclaan lahayd kala dooro bal wallaahi horta hore waa iska jeclaan lahay maalmaha soo socdo laakiin wax iiga xusuus badan maanta hor aan ii sheego uunsigii arooskeen xataa waa la keenay maxaa masciid baa ka bixi waaye maxaa iska bixi waaye kankii arooskeena waaye kankii arooskeena sisu carfooy arag iska bixi waaye marka wax iiga macaan badan oo iiga xusuus badan maba jirabo waxaan malaynayaa su-aasha waa ka jawaabtid laakiin toogteeda la soo gaaray aniga horta hore saan u sheega waayo dhibaatooyin badan horta waxaan rabaa hal mid inaan yacni ka hadlo oo muhiim ah soomaalidu waxay dhahdaa nin inaag isqabo heshiisna maaha amana dagaasha mar waliba waxyaaba yar yar oo khilaaf wuu iska imaanaa laakiin maba wanaagsana in laga hadlo sababtoo ah khilaafkii maxaa ka dambeeyey heshiis marka jawaabtu waxay noqonaysaa shalay maanta ku ilow taas meeshaas aan ugu baxay ama dhibaatooyinka dhanka nolosha adna markii laga soo tago maalintii ugu horeysay sida tooska ah loo iclaamiyey inaan isguursanayno markii laga soo tagay kadib waxaan u malaynayaa dhibaato badan oo saasi ma arkin haddii laga reebo shala maanta ku ilowday aan idin sheegay dadka caqlintu way fahmayaan soo maa marka dhibka ugu horreeya wuxuu bilowday maalinta ugu horreeya sababtoo anoo joogo xaafadeedana ma ahan waxaan u maleynaa reerkayga maqan kenya jiraan qofna magaalada yani dad ii xigo yani aan dhaweyn dadkii oo dhan barakaceen anigii idaacaddii sahan jooga oo meeshii markii lagu kala qaxay dadkii meeshii u haray noqonay waxaa la ii soo sheegay habeen nin lacag badan sita inuu marka aaday oo xabadii la boodi rabooba markaa u qaxnay anaga ha anigi markay u qaxeen laakiin cideyga nairobi aadeen aniga laakiin wuxuu ahaan ka mid ahaa shakhsiyaad u haray radio sahan oo markaasi maadaama dhinacaasi lasoo gaaray oo dagaalka meelaha ka bilowday meeshaan ku dhex jirna waa ku go'doonnay waxaana go'ansan inaan joogno idaacadda marka anigoo meeshii joogo oo iska karsanaya baastadeeda iyo habeenkii cambuuladeeda ku tuurinayo subaaxda canjeeradeeda ku tuurinayo waxaa lii soo sheegay nin lacag dollar intaas la eg wata inuu marka joogo caawana ehelkii oo dhan ka wada farxiyay markaas amiira ma jooginno ma joogto horta kenya ma jirta amiir horta jalaata loo gadeel calxaajo dad badan oo hadda intaa kusoo koobi karin jalaato ika jalaata wada jeclaayeena umalaay maalintiina bejiyaa la cunaya markaa beekiina jalaato jalaataaba laga safno awr calwiin kuusa inta loo dhiga layir waa kanaa layir mobelkaarati ka baxso ninka dibadduu ka yimi alla xaaladdu waa xumaatay hadna waata taleefon ay ku jirtaa aada yidhahdaa imaaweyso waxay tiray xaaladda waxaa lagu kala baxay ani markaas igu xumaa oo aan intaa baxay marka aan tagay markuu xaaladeeda halis yahay
waxa waaye laysku haysto joogitaankeeda markii wuxuma oo dhanka aadna intaan wada soconay ama kasoo bilow maalintaan isbaranay ilaa iyo haatan maalintaas ugu xumayd maalmo kale oo yaryar way jiraan laakiin shalay maanta ku ilow dartiisan u dhaafay markii daawada guud ahaan intaas ayaan caaw kasoo gabagabeynaynaa haddaa jeclaatada barnaamijkan waxyaalo kale waa jiraan oo naxtin leh mar walba aanay naxdinta kama hadlo waxa waa dadka inaan farxad geliyaan jeclahay stay home lagu jira stay home isoo lagu jira haddana dad wax badan usoo bandhigno way laak admi maya waa lasoo bandhigaa hadda anaa idin sheegaa sabta ka dambeysa jecela jiloonaana ma hawshaasoo ku mashquulsanna akhyaarta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna aniga iyo marwadeeda adna ayaa si toos halkan idinkaga soo tabinaynay qodobkana waxa uu ahaa maalmihii xumaa ee soo maray nolosha adne iyo saxaaf dib intaynu mid lacayn barnaamijyada romantika ee dhanka nolosha ka hadlaya caynkan oo kale aan dib ugu kulmi doono kuwa aniga iyo iyada oo idin leh nabadiina iyo nolol kulanto assalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat